labada musharax ee labada musharax ee maanta u taagnaa doorasho ku tartamay Recep Tayyip Erdogan iyo Kemal Kılıçdaroğlu labaduba waa markii ugu dambeysay ay soo gabagabeeyeen siyaasadda ka baxayeen salaahan markii ugu dambeysay ee uu siyaasadda ka baxay weeyey Kemal Kılıçdaroğlu waayo waa nin weyn waa 47 jir 13 sano soo hayay xisbiga waa markii ugu dambeysay u tartamayay sidaas la mid ah Recep Tayyip Erdogan waa markii ugu dambeysay u tartamo sidoo ka sheegay mar TV Olis ah oo yiri waa markii ugu dambeysay dadkayga wadiisan doona codka marka labaduba waxa ku soo gabagabeeyeen maanta doorasho wax soo gabagabeeyeen yani nihaayada siyaasada yani inta ay siyaasada ku jireen ay soo gabagabeeyeen marka demina waa guuleystay midna waa guudareystay waxa la yiri gar laba nin ka wada qoslisay hadda waxa la soo gabagabeeyay tirinta codadka wareegii labaad ee doorashada dalka Turkiga oo ay ugu dambeyn ku tartamayeen hoggaamiyaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo hoggaamiyaha mucaaradka Kemal Kılıçdaroğlu dhinacayga waxa taagan oo studiyaha caawa igula sugan Jamaal Barre oo alaba intii doorashada Turkigu socotay saadaalinteeda iyo xaaladuhu halkay marayaanba nala falanqayn jiray doorashada Turkiga Jamaal ayaan ugu horeyn soo dhoweynaya Jamaal natiijada hordhacayd ayaa imaka la ogaaday in Erdogan uu noqday mar kale madaxweynaha dalka Turkiga bal soo dhow waxaad warbixinaysaa bismi llaahi raxmaan raxiim marka hore ilaahay baa mahadle marka labaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga CBA iyo dhammaan bulshada nagala socota warbaahinta CBA caaliyo maanta waxa la soo gabagabeeyey doorashadii Turkiga wareegii labaad taasoo wareegii koowaad uu madaxweynaha ku guuleysan kari waayo inuu helo wareega koowaad wareega koowaad waxa weeye waxa lagu banaa madaxweynaha inuu helo 150 loo geeyay xal marka labada musharax saddexda musharax ay tartamayeen midna mu awoodin inuu gaaro 100 oo loo geeyay hal cod yani 150 marka sida sharciga Turkiga dhigay waxa weeye sharcigan waxa la ansixiyay 2017 ayaa la meel mariyay waxaana la dhaqan geliyay 2014 in doorashada Turkiga hadii madaxweynuhu gaari waayo 150 in loo wareego wareega labaad runtii de Turkiga oo kaliya kama dhacday wadamo badan ka dhacday caalamka sida Chile oo kale hadaba wareegan labaad ee doorashada Turkiga waxa uu soo gudbiyay labada musharax ee ugu codka badnaa ee ahaa Kemal Kılıçdaroğlu iyo Recep Tayyip Erdogan maanta ayay soo gabagabowday doorashadii waxaana ku guuleystay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan doorashadani waxay kaga duwanayd doorashadii hore haddana eegna xagga dadka u soo baxay dadka u soo baxay doorashadii hore waxay ahaayeen 88 ama 190 dad ku dhowa soo baxay laakiin doorashadan cala waxaa soo baxay dad gaaraya 88 sababo shir awgood waxa la leeyahay mararka qaar saaka Turkiga roob ka daay waxa laga yaabaa roobkaas in dad badan iska joogeen qoladii mucaaradka ahayd oo laftiina niyad jab ku yimi waxbahaas way keenaan doorashadan waxa amnigeeda sugayay in ka badan 700 oo ciidan ah ay 700 kun oo ciidan ayaa sugayay sanadiid la dhigay waxa ahayd 1,800,848 sanduuq ayaa laga codeynayay ayaa lagu codeynayay dadka codeynaya runtii waxay gaarayeen 460,000,000 waxa soo kordhay 740,000 oo qaan gaaray 2 week marka doorashadii saasay ku dhacday runtii Erdogan doorashadan wuxuu ku guuleystay saymika hordhacda hordhaca la sheegayo 52.87% oo dhiganta 50,000,000 halka saaxi ninkii kale ee Kemal Kılıçdaroğlu ee isna ay la tartamay uu helay 740,000 oo dhiganta 22,000,000 marka in u dhaxaysa 3,000,000 ayuu Erdogan uu kaga guuleystay calaaw haddana doorashada hore ku noqono Erdogan wuxuu kaga guuleystay 2.5 million laakiin wuxuu kaga guuleystay 3 million marka doorashadii saasi maanta ay u dhacday way Jamaal Erdogan markii saddexaad ayuu guuleystay 5 sano soo socda ayuu hoggaamin doonaa dalka Turkiga mar kale waxyaabaha ugu waaweynaa uu ballan qaaday 5 sano ee soo socota ama waqtigiisa mustaqbalka ee soo socda la isleeyahay uu hirgelin doona ugu muhiimsan doorashadan waxyaabaha laga filaya calaw ama Erdogan ku ololeeyay waxaa ka mid ahaa kow inuu Turkiga ka dhigi doono maadaama Turkigu jiro 100 sano 100 guuradii ay kasoo wareegtay Turkiga inuu Turkiga ka dhigi doono 10 wadan ee ugu dhaqaalaha badan adduunka ama ugu dhaqaalaha adag adduunka oo waxaynu ognahay iminkaba Turkigu wuxuu ku jiraa G20 20 wadan ee ugu dakhliga badan adduunka marka la eego GDP-gooda iminkana wuxuu ballan qaaday 5 sano ee soo socota inuu noqon doono 10 wadan 2 wuxuu ballan qaaday in dhammaan dadkii uu ku dhacay dhulgariirku
alaa taasina waa sababta keentay in dadkii dhulgariir ku dhacay 170 in ka badan ay u codayaan Erdogan dhamaan 17ka goolba marka laga reebo gobolka loo yaqaan Hatay oo isagu in yar u codayay in ku codayay Kamal Kilicdaroglu ogolo wal wax badan aan is dheereen wax kale uu balan qaaday ama balan qaadkiisa kamid aha in dhalinyarta uu abuur doono fursado shaqo inuu dhaqaalaha wadanka sare u qaadi doono wuxuu balan qaaday imilka waxa la leeyahay inflation-ka ama sicir bararka Turkiga waa 150 wuxuu waxan ku soo celin doona 110 يعني إنه هو صدق دونه وحبها كلا وبلنق هذا وحكم هذا إن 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 دتك سوريان كا وأعتقد ده وقت كتبه إن دتك سوريان كا ودب يقول إن دونه دل كده لكن شروط بكار رسا إن له شيء بشار الأسد إن له شيء إن محوها إن وحوي إن دتك ملأ آمن الله لسه أنت سواء أنت نكت عمان كرنا وحبها وقف ووو بدن أيو بلن قاضي أمريكا مدحونه يجوه رئي أما عدي يجوه رئي صاحب بلية سنة وحي هيد أمريكا قدر وإسلامك تويتر كيس وكسو تويتر قري مدح إنه هو هم بلية رجب ده برضه